صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وباقيه ما المهن سوى بحايي مباقن دب الصعداء دبات هذه نولي واتهاقن تهي دادك مسلمين تاسي قود وحنوغو باقينا إن أي دادك مسلمين تهي ولا لهوضة بابي أهيا باهيدا إيا أونك إيا هراتك أولين هايو إن أي معناها أي سوق رمضان وأنا أكتهين إلهي سبحانه وتعالى قفك قف نولي فكأنما أحيا الناس جميعا إن وقف بناء ميقو أردن نولي أولمي ده قف كم من أهدي أد بدبادي سوء أد كعان أدو في سوء كل نول هذا ما سوى بعض النقاط مركا سيجارة وحلين هددك صوماليات دباتا تاغن dibaato weyn ba taagan dadkii xoolahoodii iyo iyagaba way dhimanayaan xayalay waxay ku noolaayeen xoolaha xoolaha haday dhintaan iyagana way dhimanayaan dadkii waxa leen haya oon biyaan ba jirta waad ogtihiin xilliyadan roobabku ma bandayn roobkii hadii la waayay biyana waa la waayay 100 kilometer 100 kilometer 130 kilometer ba meelaha qaar ya biyaha dadka looga geynaya oo xataa wax u geeya iska daay meesha ay biyaha ay ku ugu tageen halkaas u jirta wararka naga soo gaaraya gobolka ee hadda Jubada hoose oo kale dhibaato badan ba jirta hadda xoolo waxa lagu tashanaya inta badan ma ah waxa weeye waa nolosha qofka bini'aadmiga ah magaalooyin iyo tuulooyin yaa wax biyaha haysanin waxaan dhihi lahayn marka dadka muslimiinta si guud iyo si gaar ah dadka muslimiinta Soomaaliyeed in loo gurmado dadkaasi dhibaataysan ee baabi ahaya in la badbaadiyo waxaan dhihi lahayn baryada Ilaahay subhanahu wa ta'ala kii wax heli kara Ilaahayna ha baryo waxa uu heli karana ha bixiyo oo dadka walaalihiisa ku badbaadiyo kii aan heli karinna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha baryo ummadaasi inuu Ilaahay ka kor qaado dhibaatada oonka rafaadka baahida Ilaahay baa bixin kara bini'aadmigu waa wax weyn ma bixin karo waxa wax bixin kara waa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gacanta Ilaahay baa lagu dhargi karaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha la baryo ummada Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaan waa musiibo musiibadaan inagu ma kamca ku keensanay isnaqa iyo kala fogaanshaha inaga dhaxdeena weeyo iyo waxyaalaha dunuubta aan galeyno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aanu noqono Ilaahay aanu toobad keenno aan is cafino dadka walaalaha ee muslimiinta ana ee walaalaheen ana hala gargaaro waxaan dhihi lahayn dadkaas hala gargaaro maanta waxaan waxba qaba karnaa laakiin waxa laga yaabaa barri qof maanta noolaa inuu barri noolaane oo uu dhinto oon kaliyaba marka waxaan dhihi lahayn dadka walaalaha ah ha loo gargaaro oo gacanta loo fidiyo si gaar ah waxaan dhihi lahaa baryahan waxaan ugu badnaa musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo oo ka socdaba musharaxiinta badnaa waxaan dhihi lahayn ragga waxa xoolaha ku bixinaya magaalada Kismaayo nin walba waxa uu kari karo booyad biyaha ku dhaamiyo oo meeshii qada maanta aad sabayn lahayd oo geel aad qali lahayd dadka ooman ku bixi Ilaahay subxaanahu wa ta'aala asagaa wax bixiya awooda asagaa iska leh ninki jaga rabo Ilaahay baa jagada bixiya sidaa hal ogaado Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ugu dhawaano dadka muslimiinta walaalaheena aan badbaadino waxa aan haynanayna hakranin intaas aan ilaahu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.